بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كاني تحناها الكبرى حساب أونلاين جور كستا يجو كستا شوكتو. إن وبرنامج محن ده راي إنه عصبة البرونات دوان. واحد سكيل قد يشيلني من محن هذا استاتيكس كيف سيود بيسي كردوان شهر أستير برون. حسيت كل أسبوع إنه سواق على نايم حيل رون شري مين ديفيشنك. واحد ينوسي هريو كله. Interquartile range and barkisa dhaxad been eegna range kin eegna marka range isa waa maxay range isa waa xaalad waa bur measure of dispersion baa ilaalayo range wuxuu noo sheegay kala duwanaanshaha naatada wuxuu noo sheegay wax way waa kala duwanaansha naatada noo sheegay laakiin waa maxay isagu waa difference ka u dhaxeeya qiimaha ugu sareeya iyo qiimaha ugu hooseeya sad rada range ka waxa ilaalayo poor mishra dispersion baa ilaalayo isagu muxuu wax ka sheegay naatada laba meelood umu wax ka sheegay two extreme values ku wax ka sheegay oo qiimaha uu hooseeyo iyo qiimaha uu sareeyo naatada inta kale oo dhan uu iloobiso hadee inta kale oo dhan naatada uu iloobo wuxuu wax ka sheegay qiimaha uu sareeyo iyo qiimaha hooseeyo labada difference uu umu soo sheegay waxa isticmaala qolaynkan waxaan leedahay in for what the forecasting kiyo isticmaala tusaale waxa sameynaya in sameyn laano kale temperature ka laba bilood u dambeeyay baa la eegay kugu sii war kala jiray sabab in maxaa la range ka saaso kale waxa isticmaala qolinkaas ay isticmaala laakiin isagu waa bur mishal dispersion in marka isaga simple waxba isku dawaqin mayne waa difference ka u dhaxay kugu weyn iyo kugu hoose hal tusaale aan la eego waliba aan maxaa la dhahay aan ardayda tusnaa tasmin shee find the range of the set of numbers of scores number has been so in haba habayn kuma doonayaan inaad habaysaa kugu weyn baynu eeg finsa weyn kugu weyn 79 baynu noqonay kugu yarna inoo eeg 34 bas maxaan la marka range wuxuu inoo leeyahay 79 minus 34 waxaan galguyn washan 40 adaba ka miisaami doono dhaasada si inay aad u kala duwan tahay iyo in kale inkastoo labada qiimo uu wax ka sheegayo maxaa la leeyahay isbeen maxaa la waxa la French okay waxaan dibna ka soconaynaa variance marka variance waa kiisaska afraad inuu noqonayo aynu ku cabbiro kala duwanaanshaha waxa la squared mean deviation baa la leeyahay magacaas aba in deeqan ma in wax sidii fansiin yaa uu maranayaa wada maxaa variance waa maxay variance waxa weeyaan naatada miinka la soo saaraya haddii ay wariyaan markaad miinka soo saarto mid kasta miinka ka jar maxaa soo baxaya deviation kii soo baxay deviation kii oo la square gareeyay miinkiisa weeyaan marka inta aad square gareynaysa inta aad wada qaybinaysa waxa la haysta maxay fairness ka haysta fairness ku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha in useful measure of dispersion waxyaabaha ka muhiimka ah ee naatada kala duwanaanshaha lagu cabbiro way waxay noo sheegayaan marka kale dhaatada intii kala duwan tahay guudahan dhaatada ay kala duwan tahay inoo sheegayaan waxay noo soo saaray standard deviation ku soo sii dhex gali doona how each individual the number is different from them inta dhaatada mid mid kale ay kala duwan tahay inoo soo sheegi doona waxa la yiri marka mean of the squares of the deviation from the mean is called variance waxa weeyaan wax kale ma aha waa dhaatada meankeega soo saar baan ku yiri mid kasta miinka ka jar waxa soo baxa maxaa la yiraahdaa deviation kasoo la square gareeyay miinkiisa ayaa la yiraahdaa he variance macnaha guud markay ino eegnaa variance wuxuu inoo sheegay kala duwanaanshaha dhaatada ayuu inoo siinayaa hadaba kala duwanaanshaha dhaatada ayuu inoo siinayaa bal tusaale ahaan baynu doonaynaa ka shaqeyno formula ayuu leeyahay variance ku laakiin bila formula ku shaqeyn karnaa tusaale ahaan waxaan ku tusay inaan bila formula shaqeyn karno dhaatadana waa n group data tusaale noo soo qaad hadaba solution baynu nidi habayn iyo wax tolayna kuma doonayo kow miinkan soo saarna wariyaan step 1 vine mean miinkan soo saarna dibadda waxa tada 8 plus 7 plus 9 plus 5 plus 6 divided by kow laba saddex afar shan hayo bas waa shan iyo toban markii labada isugu yeen shan iyo toban sagaal ugu afar iyo labaatan afar iyo labaatan waxaad u geysaan shan waa sagaal iyo labaatan
Deviation from the mean, deviation is from the mean are. Deviation is from the mean. يعني أنت لا تدو أي كد وانت هاي ويا. أرضي هالك إلى الصعب. محين واسنا مين كين سبع بين هاي سنة. سبع ما كتشرنا وحنا لنا 8 minus 7. حصوب هاي. وان بصوب هاي. 7 7 minus 7. حصوب هاي. 0. 8 مركين سبع بين وان بصوب هاي. وحين أقولنا هاي لا تلاس إلى مين كملك وينتا كنا مزوب حسير ومين كي يوحي سلاج نمبر كي من رادين ما يسلاج سجال بانك شرنا تضربه محاسوب حي لبا نمبر كان مين كله بكوي وين كمود فيش كيل إنه ماشي إنه ماشي نوصل بحي 5 5 7 كجوي محي نوصل بحي -2 نمبر كان مين كله بكير يهي وين is less than 2 for the mean محي نحن نقول 5 6 باكين نقول 6 minus 7 لما حي أو -1 هاي مين كوميركا يريا انت هذا السوق النوم حي وزيرو فراح نكون برا نه sum of deviation is 0 ولا نفهم هذا كذا سام حي deviation كذا كذا deviation كلا شيء غواك انت واحد لايد هذا deviation from the mean deviation from the mean امي كيف فهم deviation from the mean وانت لا ترى امي كي كدوينت ايا كان هو صباحي and محين سوينا مكا مين كان سو صارني deviation كيف انه هلاي deviation ki waa kan variance muxuu aha squared mean deviation baa waa intaas oo square gareeyay mean koogu waa intaas oo square gareeyay mean koogu buu ino noqonaya okay aan soconno marka en ila socda hadaba inta markaynu haysano variance ki ma soo saarayna ee ku xumaan oranayaa imika ee variance ku xigno leeg imaranayaa kuwa aan soo saarin baan mid kasta square gareyno waxaan oranayaa 1 square garey balas maxay noogu xigay 0 square garey balas maxay noogu xigay 2 way noogu xigay 2 square garey marka 2 square balas -2 square balas -1 all square garey divide by inta yihi ko laba saddex afar shan shan bay noqdaan wareedan variance waxay noo leeyahay marka variance waxay noo leeyahay 1 square garee waa 1 0 square garee waa 0 2 square garee waa 4 -2 square garee waa +4 -1 square garee waa +1 oo dhammaan isku soo kabaxaya divide by 5 this is equal to 10 gives 0 04 gives 10 gives 1 10 gives 1 104 gives 5 504 gives 9 ahla wada baas meesha 9 na waxa uu geysan 1 ka 10 ba meesha inoo soo baxay marka 10 maxaan u qaybinaynaa 5 baa sidoo kale duuran sheegay maxay noqonayaa 2 ba noqonayaa marka fariniska maxaan soo baxay 2 ba soo baxay and waxa uu ku jiraa fari waxa uu ku jiraa kala duwanaanshihi misha variability sigbeen ku jirnaa dhaatada kala duwanaan sheegay inuu eegnay ee variance ba in soo saarnay variance ka hada waxa ku lamaan waxaan doonayaa inaad variance ka gaar u aragtaane waxa variance ka ku lamaa waxa la yiraahdo standard deviation ka marka standard deviation ka imka cashar standard deviation ku ruuxay noo leekanaya inta u baa xididka laga saaraya wariyadaheeda standard deviation kuna muxuu yahay gabigiisa si fikir ka sii qaadanay standard deviation gibigis waa variance ku square root ka laga saaray positive square root of variance baa ilaaba and variance ka standard deviation kan insha Allah gaar baynu dhigan doona and meesha casharka weeyo fahm weydan doosara meesha doosay qortaan meesha baynta isiga ceeshada waa casharan maamulkiisii faraha idin ka galiyeyo anigu talagaar degay xilligu doona iyo waqtigu doona suu doona u dhigto and marka doonso casharka isticmaashay youtube-ka Maxamuud Maxamuud Spade ku qor channel ka xisaabtiina ugu doontay waa channel ka way
aan la wadaag asxaabtaada maxaan dhahday aan ogeyn in maxaan asxaabtaada ku baxso aan afkeena macaana Soomaaligeena ay ku baxayso aan faa'iideysigu waa dhinaciina. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.